Masuuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha iyo wakaaladda biyaha Burco ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa si wada jira uga jawaabay warar maalmihii u dambeeyay ka soo baxayay qaar ka mid ah bulshada, kuwaasi oo ay ku tilmaameen been abuur aan sal iyo raad toona lahayn. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, maareeye ku-xigeenka iyo isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer ayaa si isku mid ah uga warramay waxqabadka wakaaladda biyaha Burco, iyagoo si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha ay wakaaladda biyaha Burco ku celiso bulshada. Tani Burco meesha biyaha ugu jabantay ugu jaban gobolka dalka oo gobollada Soomaaliland, inay intaa dheer tahay biyaha wakaaladda Burco ay soo saarto 40% inay bulshada dib ugu celiso oo ay kow ka tahay waxyaabaha bulshada ku celinno. IDB-yada magaalada oo dhan oo halkay qaar shalay war laga soo duubay 11 IDB-yo magaalada ku yaalla biyaha free loo gaarsiiyey, ay biyaha bilaash ku cabaan, masaajidada magaalada ku yaalla, xanaanooyinka dowladda hoose bixiso, dhakhtarka weyn, jeelka, isteeshan bulisyada, iskuullada dowliga ah, dhammaan adeegyadaasoo dhan waxay biyaha wakaaladda ku siisaa free, lacagna lagama qaado. Waxaa intaa dheer waxyaabaha wax kastoo aasaasi oo gobolka dhaca oo horumar hadday tahay, amniga hadday tahay, wakaaladda iyo wasaaraddu inay ka shaqeeyaan, kala qayb qaataan madaxda sharafta ee gobolka, guddoomiyaha barasaabka iyo maayarku iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha xigeenku, siduwaha biyuhu ay horumar ku yihiin, inaan la shaqeyno, waxaana biyolaan lagu dhaliili maayo. Wax kastoo dareenka shacabku qaba iyo bulshadeedana waa kala qayb qaadanaynaa, waana la shaqeynaynaa. Wakaaladdu iyo wasaaraddu biyo la tijaabiyey oo macaan oo saxa oo mataqaanaa nadaafadooda iyo hygiene-koodaba laga shaqeeyey ayay bulshada siisaa wax wal oo bulshada dareenkeedana waa raali gelinaynaa. Haddaan nahay wakaaladda biyaha Burco, anagoo aaminsan inaan horumar ballaadhan ka sameyna gobolka iyo degmadaba, oo meel walba biyaha la gaarsiiyey oo ah qiimaha biyaha oo ugu qaalisan Soomaaliland, waxaan u xaqiijinaynaa in qiimahan Burco biyaha laga siiya, brayskan laga siiya, inay kagu jaban yihiin Soomaaliland. Halka mitir kuyub oo dhan 5 foosto waxaanu siinaa 12,000 oo laana, waxay noqonaysaa halkii foosto 2,200 shilin Soomaaliland. Waxaanu xaqiijinaynaa gobollada qaarkood in laga siiyo 16,000 laana. Waxaana u sheega laga dhigayay wax wakaaladdu kordhiso, oo wakaaladdu waxay hoos timaadaa wasaaradda khayraadka biyaha, waxaana kordhiyo oo waxna ka dhimi kara dee wasaaradda weeyo waxa weeye ishiyo qaran weeye, maadaama ay tahay gobolkii ugu jabnaa. Waxay ahayd dadku badankoodna mahadiyeen biyaha wakaaladda, waxaa cad in bogonbogaadhaha suuqa la geliyay aan waxba ka jirin. Soomaalilandna waa meesha ugu jaban, dadka wax wada si xun wuxuu sheeg baa la yidhi sixir ka daran. Arrintooda hadday tahay heekaba in loo baltay talaa inuu ku dalo waa institution dowladeed. Xaqiiqada iyo runta aanu doonayna bulshada inaanu la wadaagno waa taa, biyina meel walba way joogaan, qiimaha mitir kuyubi kale Soomaaliland waa halka ugu jaban, meel kastaba ka doon. Burco 12,000 oo laana ayaa halkii mitir kuyubi kooshan foosta laga. Maayirka magaalada Burco, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo kusimaha barasaabka gobolka Togdheer ahna barasaab ku-xigeenka gobolka ayaa iyaguna arrintaasi uga hadlay sida ay u waxyeelayn karto amniga, iyagoo bogaadiyey inay Burco haysato biyo ku filan. Waxaan leenahay jasaaka allahu khayran, shaqadii iyo waajibaadkii alahaydeen waxaan qabnaa in ay aagudateen xasaradina ayna waxbayda ka qaaday xaqa ogina waa Allah. Cid kasta oo kicin iyo been abuur isku dayda waxa weeye waa cidlidi ku ah nabadgelyada, loomana dulqaadan doon. Walow wakaaladda biyuhu ay ka tirsan tahay maamulka wasaaradda biyaha, waa ku wacday Soomaaliland inay halkaas Burco ay ugu jaban tahay xagga biyaha. Hadday noqoto mayr, hadday noqoto barasaab, hadday noqoto qayb, hadday noqoto muxuu ahay wasaaradda biyaha, in la difaaco wakaaladda biyuhu oo waxay xaq u leedahay lagu difaaco waa shay waajib wey. Marka waxaan u digaynaa war dadka hawshaas faraha kula jiro faraha kala bax. Sida ay wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha ay noo sheegeenna, Burcooyinka Ilaahayna ku marnaystabaana reer Burco inaan nimcada ku shukrino, ayaa Ilaahay inaku waajib yeelay arrinka been abuurka ah ama kicinta ah ay lid ku tahay amniga. Waxaanu
marka koowaad iyo marka labaad baan uga digeynaa dadka noocaas ee caadeystayaasha ah inay barambagaado fidiyaan oo dad kicin ay fidiyaan in sharciga lala tiigsan doono. Si kastaba ha ahaatee, wakaaladda biyaha burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsanaysay tallaabooyin leh lagu ballaadhinayo biyaha laguna gaadhsiinayo xaafadaha fogfog ee magaalada Burco. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.